شنت مدحوينه مامول قبلات الدلكا يا مانتا كلما جوني جوني الله قاتي مدح كتير سن بيش عالم كي كسكان سوماليا وركن وحي نوفا فاينس وريها يجا شكري عمر يوسف مدحوينيا شدولت قبلات الدلكا يا وكيلة بيش عالم كا يا مانتا شروق فرمي حرادة حلاني مقدشو شركنا يا لوغا هلا يا حالا دا ودلك مريو غارهان اريمها دورشادا يا حالو هلستا عقبادا هرتا اغي قبسو ميدا شركي لو بلان صناع هشيسكا دورشادا كلن كان يا قيبكا اهد دا لدى الودوني ينس فهم لوغا غارو قلافكا دورشادا دلكا وحانا او شركة يا هميد باش عالمكا يا مدح دا دولود قبلا ديادو عايكو حاقي جنيان جاو دقان انو كوب لوضو شركة لو بلان سيها هينو بريكا قيب غلو مدحوين فرماجوب sidoo kale waxaa lagu wadaa in maanta ay la kulmaan madaxda maamul goboleedyada ra'iisul wasaar Roble iyo kulankoodu uu galay maalintii saddexaad madaxda galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed Puntland iyo Jubaland ayaa hore isfaham uga gaaray shuruudaha madaxweyne Axmed Madobe iyo Saciid Dani ugu xiran ka qaybgalka shirka guud ee madaxda sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa shanta madaxweyne ku booriyay inay qaataan doorkooda kaga aadan hirgelinta heshiiska doorashada ee 17 September iyo in dalka ay ka qabsoonto doorasho lagu mideysan yahay Ambassador James Swan wakiilka qarmada midoobay oo ka hadlay kulankan ayaa waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin dadaalada madaxda dowlad goboleedyada ee lagu dhameystiray heshiiska 17 September ee doorashada Soomaaliya beesha caalamka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dadaal ku bixinaysay sidii ay isugu soo dhaweyn lahayd madaxda Soomaalida si ay heshiis uga gaaraan doorashada dalka. Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.